because muhiimadiisu ma aha meeqaad arki kartaa muhiimadiisu waxa weeye meeqaad dad caawin kartaa markaas wuxuu dhihi jiray ilaahay khayr ha siiyo maxamed maalinka jamcadaha qof ballan ha iga samaynin waxaan rabaa dadka aadka u tabcaanka ah inaan guryahooda kusoo booqdo that is the qofka xirfadiisa dadka uga faa'iideynaya aad baad ugu mahadsantahay inaad fiidiyoga fiirsatay waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino waxaan ka codsanayaa inaad subscribe gareyso waxaan rabaa in uu qof walba communitygeena soo message-kan u gaaro aad dadka la share gareyso السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله وأنا السلام يا ملك السوداء كجوكتان وولكن فرحان وايه وحان مال والبوسنين كهذا لنا جوشة أما السكسس كأما جناسك سدو قفكو دقالة نرشة وقسمين لها وحان هراء وجهذا لنا قضبك لدوان أو ما أنت أنك هذا إنه مد أنا آد وتشعلها ومدك أن تشعلان لها إن المرء بكون ولاده ومدك أن تشعلان لها إنه قفكو فهمه sida aan jeclahay inaan anigu u fahmo ama aan isku dayayo inaan adiga ku fahansiiyo waxaan ka soo hadalnay nolosha qofku inuu ku jiro mararka qaar kood qaraarka ama uu xanuun ka marayo mararka qaar kood inuu macaan dhadhamiyo oo uu success waxa la yiraahdo ku jiro ama mararka qaar kood uu ku nool yahay labadaas qayb ka sareyso oo caawinta iyo kaalmeynta ummadda kale iyo inuu ka gudban baahida naftiisa ayadoo oo ay suurtagal tahay saddexdaba inaad meelo kala duwan noloshaada ka marayso waxay dhahaan struggle waxay dhahaan success and waxay dhahaan significance waxaan maanta ka hadlaynaa sidee buu qofku u gaari karaa ama u heli karaa ama u haman karaa gaaritaankaas muhiimada leh noloshiisa ee la yiraahdo significance-ka adigoo ogsoon inaad qayb ka mid ah noloshaada laga yaabo inaad guul ku jirto qaybna aad struggle garanayso sidee buu qofku gaari karaa wuxuu qofku gaari karaa inuu fahansan yahay success ka inuu fahansan yahay hore uga soo hadalnay oo aan niri muxuu yahay success maxay tahay guul maxaad u taqaanaa haddii aadan guul aysan kuu macnaysnayn ama aadan guul u aqoonin waxa saxa ama guul aad u taqaano waxaad iskuulka ka dhageysatay ama guul aad u taqaano waxa saaxiibada kuu sheegeen waxaa laga yaabaa inaad korto jaranjaro aad u dheer oo marka aad kor tagto aadan ka helin waxaan u soo define garaynay guul qofka inuu garanayo number 1 waxa loo abuuray number 2 inuu dhiso ama uu koriyo ama uu kobciyo ama uu mar walba kaalmeeyo naftiisa in ay ka korto dhibaatooyinka iyo dhibaatada ay marayso number 3 on maanta aan marayna oo ah success-ka qaybta ugu dambaysa ah qofku inuu ku noolaado in uu abuuro ama uu ka tago tallaalo aad iyo aad u waaweyn cilmiyo aad iyo aad u fara badan awlaad aad u wanaagsan oo siduu nabi ilaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam noo sheegay and success books-ka and last more than 2 decades aan ku jiray taas waxay ka hadlaan waxaan xasuustaa niman macallimiin ahaa oo habeenkii markuu barafku da'o inta ayaga ilmahoodu jaakada soo qaada dadka banaanka jooga sar I'm talking about dad oo private jets kale I'm talking about dad oo laga yaabo inay leeyihiin ciyaartooyada ama sportska adduunka ugu weyn maxaa kalifaya inay jaakada qaybiyaan waxaa kalifaya aaminsan yihiin that is the significance-ga ama waxa ay rabaan inay geystaan bulshada ama bulshada ay ku caawiyaan ama laga yaabo inay leeyihiin inay dadyow kala kaalmeeyaan waa wax muhiima oo sida qof kasta uu jecel yahay laga yaabo in adiga jeclaato laakiin waa inaad ogsoon tahay maxay guulu tahay maxay struggle-ka uu kaa caawinayaa ama nolosha challenge-geeda maantase waxaan joognay sideed u reebi kartaa ama uga tegi kartaa raad micno leh oo aan ahayn mid is markaad ka dhaqaaqdo baabaa oo saanka ciidda la yiraahdo ama ciidda bacaadka aadan ku istaagin laakiin sideed dhagax ugu istaagi kartaa ilaahay raalli ka noqday aabaheen nabi ibraahim dhagaxa maaragtay yaala kacbada oo qof walba arki karo sidee sidaas oo kale iskugu dayi kartaa inaad dhagax ku istaagto oo lugtaada laga helo marka aad tagto waxay dhahaan dadka inta ugu badan markay joog sameynayaan lama xasuusto meesha ay mareen laakiin waxaa la xasuustaa kursiga ay fadhiyeen waxaa la xasuustaa maaragtay marraba inaan ereygaas isticmaalo laakiin gadaashooda waxa lagu dhaho kursiga ay ku fadhiyeen ee in badan nolosha ay ku fadhiyeen baa la arkaa laakiin lugtooda lama xasuusto meesha ay dhigeen oo micnaheedu ay tahay weligood iyo allahooda intay ka baxeen comfort zone-kooda ma aysan gaarin stage-kaas haddaba saddexda waxyaalood ee kuu samayn karta inaad heeshaa samayso waa number 1 waa inaad reflect garaysaa
ama aad dib u fiirisaa nolosha maxay muhiim ku tahay. What is the reflection of your value? Value-gaaga maxaa waay? hore ayaan dhowr jeer uga soo hadalnay value-ga aan ka hadlayna legacy-ga aad rabto aad ka tagta maxay tahay ama xasuusta maxay truly uu ku tahay ama si sax uu ku yahay guusha nolosha maxay ku tahay. maxay significance ma ahan success maaha wuu ka sareeyaa. haddaa rabto inaad significance fahanto dadka muslimiinta ah ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin jamcihi aan ka hadalnay anoon wadaadahayn waxaan dhiibnaa sako waxaan dhiibnaa sadaqo laakiin waxaan ugu badan oo aad iyo aad moodaa inay dadka gacmaha u horsanayaan wax la yidhahdo professional beggars dad tuugsiga khatar ku ah oo qofka muslimka qalbigiisa galay laakiin laga rabo qofka muslimka competitionka nolosha uu ku jiro inuu abuuro inuu isbitaal dhisi karo inuu macad gabdhaha u dhisi karo inuu wax la taaban karo dhisi karo intuu fiil gareyn lahaa inuu $50 ama $100 qof siiyo ama $5 ama $100 inuu qofka dhigi karo where is my value-gayga dheer oo legacy-ga maxaa waaye ma aragtay professional beggars dadka la yiraahdo ama dadka tuugsiga ku caanbaxay ama qofka tuugsadaan ama United Nations ha tuugsadaan ama ha dhahaan markii roob la waayo adduunka iyo caalamka waxaan u sheegaynaa in la ka soo gaaro oo ah wax dadkeena lagu abuuray oo la rabo qofku inuu fahmo. ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil yaa wuxuu ka hadlay nin sako dad badan ama dad badan uga dhigay inay fakhriga ay kaga kaaftoomaan. waxyaabaha marka laga rabo qofka value-giisa inuu ku fiiriyo oo legacy-giisa ku fiiriyo waxa waaye maxaa ooli kara maxaa joogi kara maxaa taagnaan kara maxaa dad wax tari kara markaan adduunkan ka tago. That's what significance is. So inaad saa samaysana waxay ku xiran tahay deep down inaad fiiriso qiimaha noloshaada muxuu yahay reflectgaas inaad fiiriso. Number 2 yeelo yool macno leh. yool macno leh kuma yeelan kartid success. maxaa yeelay success waxaa la yidhahdaa it's all about you. Success is good, it's all about you. It's you. It's I, Martin, me, myself, I. Why? waxa waaye waa goolka aad aniga aan dhaha waay laakiin markaad significance ku fakarayso ama rabto waxtar dheeraad inaad samayso waa others waay. waxay dhahaan if you want to go fast haddaa rabto inaad hormarto ood meel fast ku tagto go alone keliya soco laakiin haddaa rabto inaad far tagto ama meel fog wax tagto ama aad wax macno la samayso go with others. dadka kala raac. why? because dadka kala boring ay kaa dhigayaan dulqaadaad u baahan tahay buur baa la korayaa waa inaad waayeelka u dulqaadato waa inaad samir leedahay waa inaad ogsoon tahay inaadan keliga ahayn. That's why success ama guule aysan u baahnayn dad kale you competing. markaan saleski marketka ku jiray waxyaabaha mar walba la dhihi jiray inaanan uqdad isku qaadan. why? because dadka waxaad ku jirtaa inaad wax noqoto number 1. That's why they used to teach us teamwork. laakiin islaamka ama diinta muslimka ah wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu maaragtay karaameeyey ama nabiga example noo noqday xataa inuu ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ka horeeyay inaadan uqdad u qaadin. marka muhiimada waxa waaye significance is all about others. significance ma ahan ama guushaas ma ahan mid qusaysa shakhsi ahaantaada waa mid qusaysa waaye muxuu noqonayaa dhaxalkaaga. haddaa rabto inaad dhaxalka tagtana success ma aan su'aal kale ku weydiiyo meeqa qof baan naqaanaa maalinka ay dhintaan oo ilaahay tooda oofsado maalkooda inuu burburo laga yaabo inuu ilmahooda burburiyo meeqaad qof taqaanaa dad badanaad taqaanaa. waxaan la ii sheegay allaha u naxariistay nin dhintay oo hanti lahaa oo dhaxalkiisii uu ka dardaarmay in masaajid loo dhiso oo ilmihiisu ay dhaheen aabbeen hadduu rabo inuu masjid dhiso intuu noolaabu dhisi lahaa dhaqaalahan annagaa iskale. significance is intaan nooshahay inaad fahansan tahay what is the yoolka micnaha leh noloshaada ma inaad 50 shilin dhiibtaa mise waa inaad ka tagtaa wax aad ilaahay u tala saarato in adoo godka jooga ama adoo godka ku jira ama adoo ilaahay agtiisa markaad tagto inay wax ku tarto. and that's the micnaha laga rabo inuu qof kasta fahmo. and remember let me go another way. saad u fahanto waxaa laga rabaa inuu qofku fahansan yahay markuu uu yahay qof maaragtay damiir leh nolosha tartan waaye. ujeedada kalifaysa sidaan hadaayad ka soo hadlay in dadku gacmaha horsadaan waa la gaarsiiyey. picture waxaa jira aad arkayso on team ka codsan doona meeshaan lagu post gareeyo waxaan la kulmay 97 years old woman oo dhahaysa 2 maalmood baan waxaan u shaqeeyaa in aan donate gareeyo dhaqaalahayga. waxay dhaqaalaheeda u donate garaynaysaa gabar webi ag joogta ama wiil webi ag jooga masaga abuuran kara wax soo saari kara in uu curyaamo oo uu tuugsi barto iska daa in uu ka taga significance inuu tuugsi barto. muhiimada marka waxa waaye this is deeper. I am so passionate.
waxaan aad iyo aad maaragtay jirraaci ugu jajabayso marka aan waxa aan fahansanahay ama aan rabo inaan kula sheergareeyo aad fahanto tan ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa in uu qofku uga faa'iideeyo xirfadaha ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka siiyey significance qofka markuu ku jiro scarcity ma qabo scarcity waxaa la yidhaahdaa cabsida waxaan waa kugu yartahay amay kaa dhamaataa ama lagaa dhameeyaa ama kaabi lagu sameeya waxaad arkaysaa oo nabad tusi jiray markaan marketka baran waxaan ka hadlaya company oo $15 billion and $20 billion maaragtay maxaa magaciisa ah company-gan la yidhahdo company-da waaweyn oo privateska dadka iskale inay weekendiga ama maalmaha qaarkood intay tagaan ay dad fakriya wax barayaan oo ay barayaan sida businessku u shaqeeya ama ay barayaan macnaheeda waxa waaye qofkaan kuma jirta ama lagula tartamaa ama waxaan lagaa koobi garaya ma ahan macnaheeda waxa waaye energy-gaagiyaad dhiibaysaa aqoontaadii baad bixinaysaa skillskaagii baad bixinaysaa waxaad wax taraysaa oo aad caawinaysaa oo aad ku shubaysaa all these things inay dadka kale wax noqdaan oo ay waxa ay noqdaan ay noolaadaan adiga oo aan noolayn that's why aanu nidhi uga faa'iidee dadka kale ama uga faa'iidee ummadda xirfadaada iyo caqligaaga iyo aydiyadaada waxaan shalay ka hadlay on rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxyaabaha qaarkood markaan ka hadlayo waxaan jeclahay tiimku intay ii sheegeen ka badan inaan qaato laakiin inaan taamka ilalay muhiim waaye waxaan shalay ka hadlayay maraan Dallas joogi jiray Irvin meel la yidhaahdo almost early 2000kii islaamka Dallas jooga oo markaas aan aad u badnayn laakiin meelo kale fog deganaa waxay samayn jireen professionalskooda dhaqaatiirta ah inay dadka masaakiintoo degan masaajidka ballamaha inta ugu sameeyeen oo imaamku uu kala darka qaato masjidka uu imaado dhakhtarku fariisto description u qoro la donate gareeyo dhaqaalaha uu qofkaas ku gadanayo ama dhakhtarku uu bixiyo qofkii dawo la siiyo macnaheedu waxa waaye ninkan dhakhtarka ee wax bartay wuxuu cilmigiisii iyo caqligiisii u sameynaya inuu saa sameeyo aniga oo Dallas joogo saa ka soo shaqeeyay waxaan la shaqeeyay dhakhtar maxamed la yiraahdo Access Medical Center ka shaqeyn jiray macnahayga iyo goolkaygana uu markaas ahaa markaan yaraa success uusan significant ugu jirin macnaheeda ay tahay dhakhtarku inta qof uu arko baan commission ku leeyahay waxaan rabaa dhakhtarku inuu arko 8 qofood asagana wuxuu rabaa inuu arko 3 qofood waayo because muhiimadiisu ma aha meeqaad arki kartaa muhiimadiisu waxaa weeye meeqaad dad caawin kartaa markaas wuxuu dhihi jiray ilaahay khayr ha siiyo maxamed maalinka jamcadaha qof ballan ha iga samaynin waxaan rabaa dadka aadka u tabcaanka ah inaan guryahooda kusoo booqdo that is the qofka xirfadiisa dadka uga faa'iideynaya and he made me anoo yar wax aanan weliga iloobaynin oo xasuusa oo uu yidhi I hope I said nice ilaahay waxaan ka baryayaa afkayga inuu khayr badan ka sameeyo wuxuu yidhi Soomaaliya markaan kasoo tegayo hooyooyinka maanta dawooyinka qaadanaya waxay Soomaaliya ahaayeen dadkii canshuurta bixin jiray si aan aniga medicine u barto halkaas si fiican dhigayso si aan aniga medicine u barto maanta goolkayga baaha inaan in badan akoon lacag ka sameeyo maanta goolkayga waa inaan dhowr qof arko oo aan dawo ka sameeyo dadka badan oo reer Minneapolisna way garanayaan Dr. Maxamed ilaahay khayr ha siiye that is a kind of the professionalka aan ka hadlayno ama qofka xirfadiisa inuu ummadda uga faa'iideeyo ayadoo la og yahay oo aan la qarin maadaama ay tuugsigu batay inuu qofku fahmo inuu ka faa'iideeyo aan soo gabagabeeyo mararka qaarkood waxyaabaha aan aadka maaragtay dareenkayga kiciyo markaan ka hadlayo wax laga yaabo waqtiga inuu ugu dheeraado maanta waxaan ka hadlaynaa sidee buu qofku nolosha muhiimadeeda guusheeda u gaari karaa asagoo ogsoon nolosha inay struggle iyo success iyo ay tahay number 1 waxa waaye inuu qofku reflect gareeyo ama uu qiimeeyo goolkiisa dheer inuu garanayo yoolka uu nolosha ka leeyahay oo ah successku inaysan ahayn adiga iyo inaad dadka uga faa'iideyso xirfadaha ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala adigoo ilaahay ag dhiganaya ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na fahansiiyo adan ni salaam ya allah assalamu alaykum